qaraxeedna oo ahaa miinooyin lagu xiray saddex ka mid ah soolarada cadceedda ku shaqeeya ee ku yaalla waddo muhiim u ah oo dhex marta xaafadda howlwadaag, gaar ahaan waddadani waxay isku xirtaa suuqa xoolaha iyo buundada liqliqato. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa xalay waxay maqleen jugta saddex qarax, kuwaasi oo aad ugu xoogganaa. Intaasi kadibna waxay dareemeen cabsi ku aadan qaraxyada dhacay. Qaraxyadan ayaa geysanin khasaare nafeed marka laga soo reebo soolarada oo burbur u geystay qaraxaasi. Saaka aroortii hore waxaa goobtay uu qarax ka dhacay gaari gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan iyo duqa degmada Beledweyne. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan. Xaafadda Beledweyne, meeshii xalay wax ka dhaceen dabeysna.